wasiirka amniga dalka kenya ayaa booqanaya gobolka waqooyiga bari ee dalkaasi kenya oo ku yaala xuduudda soomaaliya halkaasi oo bishii lasoo dhaafay al-shabaab ay ka fulisay in ka badan toban weerar oo lagu dilay labaylabaatan sarkaal oo booliska dalkaasi kenya ka tirsanaa wasiirka amniga dalkaasi kenya kinturu kintiki ayaa waxauu la kulmay saraakiisha laamaha ammaanka ee kala duwan kuwa sirdoonka odayaasha dhaqanka magaalooyinka wajeer mandeera gaarisa iyo kuwa kale oo xadka soomaaliya ku yaalla waxa uu kala hadlay sidii la isaga kaashin lahaa ka hortegista werarada joogtada noqday al-shabaab ay ka fuliso deegaanada gobolka waqooyiga bari ee dalka kenya dowladda kenya waa inay ka adkaata al-shabaab iyo xogaga kale ee xag jirka kuwaasi oo khatar ku haya ammaanka qaranka sidoo kalena ay xasilisaa deegaanada gobolka waqooyiga bari ayuu yiri wasiirka amniga dalkaasi kenya booqashadiisa waxay imaaneysaa maalmo kadib markii gobolka waqooyiga bari ee kenya ay ka dhaceen weeraro joogto oo lagu dilay saraakiil ka tirsan booliska iyadoo al-shabaabna ay u muuqato inay kordhinayso weerarka dalka kenya taas oo sababtay in xukuumadda nairobi ay soo iibsato gawaarida gaashaamaan aan xabadda karin diyaarado dronis a iy qalab kale oo military oo ku kacaya in ka badan toban bilyan oo dolarka mareykanka kenya waxay kaloo sheegtay in saldhigyo military ay ka dhisayso xadka soomaaliya maadaama ciidamada howlgalka midooda afrika ay kasoo baxayaan dalka soomaaliya isla markaana ay suurtogal tahay in ammaankeeda qaranka uu khatar galo kenya ayaa ay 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 la kulantay weeraro baaxad leh tanii markii ciidamadeeda ay xadka kasoo gudbeen labadii kun iyo koobiyo tobankii waxaana dowladda kenya ciidamadeeda ay joogaan gobolada jubbada hoose gedo waxaana ay aada u taageeraan maamulka jubbaland ee fadhiya magaalada kismaayo